munaasabadan oo ahayd mid si heer sare leh loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda muqdisho ayaa ka qabsoontay hotel Radisson Blu ee magaalada dubai ee dalka isutaga imaaraadka carabta waxaana munaasabadan ka soo qayb galay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka isutaga imaaraadka carabta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo suldaanka ummadda soomaaliyeed kana mid ahaa murashaxiintii u tartantay xilka madaxweynenimo ee soomaaliya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa waayeelo waxgarad aqoon-yahanno iyo marti sharaf kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda muqdisho injineer yariisow ayaa ku soo gunaanaday horumarka haatan ka socda magaalada muqdisho waayeelo waxgarad aqoon-yahanno iyo dadweyne kaleoo dhammaantood madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey maamulka gobolka banaadir oo runtii aan juhdi badan ku bixinay ujeedadeennuna tahay sidii maamulkaas gobolka banaadir u noqon lahaa mid shacabka u adeega mid howlihii lagu yaqaanay rasmiga ahaa oo munisibiyo iyo tii kale ee gobolkaba runtii ka soo dhalaala waxaan diyaarinay qorshayaashii howlahaas ayaga ku aada dhanka amniga oo la socotaan lixdii bilood u dambeysay inaan si istraatiija u wajahnay hay-adihii amnigii maamulka gobolkana wada shaqayn fiican runtii dhextaallo ilaa aan gaarnay in degmooyinkii ilaa xaafadihii ilaamihiiba guddiyo amni aan u samayno ilaa iyo guddiga heer gobol oo ujeedadiisu ahaa in amniga ay tahay wax la wada leeyahay dhammaan hay-adahana ka wada shaqeeyaan tii waxaan ku guulaysanay in ramadaanka lasoo dhaafay uu ahaa kii ugu amniga nabadda fiicnaa ciidihii lasoo dhaafay ciiddan hadda aan ku jirnay tii ka horeysayna ummadda si wanaagsan ugu ciideen caasimaddii sidoo kale bishii barakaysanayd ramadaan annagii inaan bulshada ku dhex jirnay oon la afuraynay marba degmo iyo xaafado ujeedadana ahayd in shacabkii kaalin ay ka qaataan barnaamijkii darisaynta aan iyagana dhaqan gelinay oo runtii ah in guri walba 10 guriba iska warqabaan 10 guri ilaa iyo laantii xaafaddii iyo degmadii oo muhiim u ah bulshada taasna iyadana meel wanaagsan bay noo maraysaa waxaan ku leenahay dowladda gobolka banaadir waa gobol muhiim noo ah magaalada muqdishona waa magaalada caasimada iyada ahayd waana waddanka madaxdiisii maskaxdiisii weeye maskaxda dalka marka laga qabsadana lugaha iyo gacmuhu ma dhaqdhaqaaqi karaan maskaxdaa wax dhaqdhaqaajisa oo amarka bixisa marka haddii muqdisho naga jiran tahay inteeda kalena waa jirannahay muqdisho waxaan leenahay jirada ha laga ilaaliyo hana laga yareeyo hana loo dadaalo si inta kalena ay u dabagasho asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat dhammaantiin ba jaaliyadda meesha joogta imaaraadka degan iyo safaaradda iyo qunsuliyaddaba waxaan rabaa si sharaf leh inaan ku soo dhaweyno magaalada tan dubay oo ah meesha communityga soomaalidu meelaha ugu badan tahay ama ugu shaqo badan tahay la xiriirka dowladda iyo la socodka ganacsiga iyo wax walba marka waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cabdiraxmaan cusmaan cumar guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada xamar kusoo dhawo guddoomiye magaalada anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada soomaaliyeed ku nool dalkan imaaraadka gaar ahaan dubay waxaa caawa sharaf inoo ah in aan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyaha duqa magaalada injineer cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa injineerku insha allah in warbixin guud naga siin doona caawa xaaladda guud ee soomaaliya gaar ahaan magaalo madaxdeena soomaaliya mar kale waxaan leenahay injineerka cabdiraxmaan guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada kusoo dhawow dubay maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin inaad wax weyn ka qaadatid horaan uga dhawaajiyey dadka soomaaliyeed waa dad walaala oo isku damida waa inaad ka bilowdaa magaalada muqdisho maadaama oo duqii magaalada tahay maanta waxaa la raadinayaa soomaali weyn ba layidhaha la yidhaha soomaali weyn soomaali weyn dee xaggee laga raadiyaa dadkiiba isagoo ogole waa inaad dadkii uga wada walaalo isku luqad baynay waa inaa la sameeyaa dadka hoggaanka haya dadka muqdisho kugula nool maanta dadka muqdisho heshiiska ka bilow marka taa la wada heshiiyo ayaa soomaaliland ama puntland meel walba dib heshiiska ka dhici doontaa aad iyo aad baanan ku mahadnaqayaa insha allahu tacaala dhamma wada mahadsantii
ninka madaxweynaha farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waxaan saara la qabaa wargudoomiyaha gobolka Banaadir cagta u dhiga waxaan ka codsanaynaa cagta u dhiga daaye ha shaqeeyo gudoomiyahana waxaan leeyahay hoosna ha u noqon nimankaana kor ha u aadina adigu meeshaadaa joog bartaadaa joog nimankaa kor ha u aadin oo haddaan daansan kor ha u aadin adiga xilka ku saaran iyo meesha aad joogtid waa meeshii ummadda Soomaaliya ay isugu imaanaysa dadka masaakiinta oo liita cadaalad u samay dadka baahan oo aan waxqabsan karin dhaqaalay dadka jiran oo tabarta daran daaweyn oo dhaqaalay Khalid Siciid wararka Hoon Cable TV magaalada Dubai.